wasiirro ka tirsan Soomaaliland ayaa deeq waxay gaarsiiyeen dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay roob dhawaantan ka da'ay degmada la yiraahdo Laasgeel. Wariyeena magaalada Hargeysa ayaa warkan noo soo diray. Waftigan hoggaaminaya wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdillaahi Abakar Ismaan isla markaana ku wadinaya wasiirka shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Murwihiinta Jaama Xirsi Gaani waxbaradoonimadkii maanta gaadhay magaalada Daarbudhuq ee degmada Laaskeed ee gobolka Maradeje. Wadabiyaaqadii toddobaadkeenu ka soo gudubnay roobab lixadle oo ka da'ay saameyn xooggan ku yeesheen dad iyo doonyo qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaaladan kadib markii ay dumeen qaybo ka mid ah guryaha ku yaala magaalada. Waxaana socdaalkooda lugtii koobaad waftigu ka bilaabeen halkan waa xarunta caafimaad ee degmada Laaskeel halkaasoo ay booqasho ugu tageen qaybo ka mid ah dadka bukaanka ee jiifa wararka isbitaalka. Waxaana intaa kadib waftigu uga sii gudbeen xarunta dowladda hoose ee degmada Laaskeel halkaasoo si rasmi ah wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdillaahi Abakar Ismaan si rasmi ah ugu wareejiyey mas-uuliyiinta degmada 500 oo xabo jinkada oo hore uu si shaqsi ah ugu ballanqaaday dadkii saameynta ay ku yeesheen roobabku. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay samarantana si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta maanta booqashada ugu yimi ee deeqdii koowaad u sida. Gudoomiyaha degmada Laaskeel Mustafa Ibrahim Jabiye iyo xubno ka mid ah odayaasha dhalinyarada degmada maxaa duufaanta yarada ka dhacday degmada Laaskeel deeqdii ugu horreysay wasiirku ballan qaaday 500 jinkadood ahayd ayaan maanta kala wareegnaa gaariga halkaa taagan baa sida waalaan wasiir miisaanka xasanaadka Allah kugu daro wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshadana warbixinta waanu siinay iyo insha Allah Ilaahay kariim weyn oo maqan tahay waxaan u mahadnaqaynaa hadii maxamed gurmadka wasiirka gaadiidku uu soo fidiyey iyo dawladdu ay u soo gurmatay u soo degdegtay masiibadii ka dhacday halkan waanu u mahadnaqaynaa wixii jiigadaha naga soo gaaray iyo hadii maxamed gurmadkii kale ka horreeyayba aad iyo aad baan u hambalyeynaa arrintaa waa ku ammaanan yihiin dawladduna waa ku ammaanatay oo ah wasiirkeeda wasiir Cabdillaahi Abakar in loo mahadnaqaa waxa weeye waajib weeye waayo waxa la yidhi qofkan dadka u mahadnaqin ilaahayna u mahadnaqo. Laankooda waxay iguna halka hadalka iska daba qaatay wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdillaahi Abakar Ismaan iyo wasiirka shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Murwihiinta Jaama Xirsi Gaani. Waxay daran tahay marka hore in aan kala soo qayb galo wasiirka jidadka iyo gaadiidka oo deeqdii ballanqaadkii uu ka ballanqaaday Laasgeel intii jiingaduhu ka duuleen ee guri ahaa runtii soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay jasaakum allahu khayr ilaa yowmi jazaa miisaanka xasanaadka eebbeha kuugu daro. Waxay ahayd deeq uu isagu ku deeqay shakhsiyaddiisu oo qof ahaaneeda oo aan xukuumadda uga imanin, hase yeeshee wuxuu ku gurmanayay isaguna uu ku deeqay waxay ahayd magaca xukuumadda oo mas-uuliyadda ayaa keentay. Maanta dhibaato jirto in la iscaawiyo. Runtii sidaa hindi sheegtay waxay yaraan wadnaa ma noqon karo dhibaatadii halkan ka dhacday wax kafeynaya. Haddana bulaadanku itaalkooga waxay qaban karaynunba ah inuu qabto. Waxaan jeclahay intan waxay nagu talagalay waa shicibka. Waxaa jira goobo ay leeyihiin wasaaradda waxbarashada, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasaaradda caafimaadka, dhammaan wasaaradahaasi goobii waxyeeladu soo gaadhay iyagaasi wasaaradadu wax uga qaban doona. Laakiin inta waxaan ugu talagalay dadka jilicsan, dadkoo dhan maaha waa dadka jilicsan keliya. Waftigu halkan kuma hakan oo mar kale ay socdaalkooda sii anba qaadeen ilaa ay ka soo gaarayeen halkan waa xarunta dugsiga sare ee Boringkeed ee Dabeelweyne oo ka tirsan degmada Mandheere ee gobolka Saax, islamaraantana tilmaan ahaan dhaca inta u dhaxaysa magaalooyinka Abdaal iyo sidoo kale Daarbudhuq, halkaasoo mar kale mas-uuliyiinta kaga qayb galay munaasabad ballaaran oo arrimaha sharafeed oo lagu sii sabootinayo dufcaddii koowaad ee ka baxda dugsiga sare ee Boringkeed ee Dabeelweyne oo tiro ahaan dhan 20 arday, kuwaasoo darajo fiican kaga soo gudbay imtixaankii shahaadiga dugsiyada sare ee Soomaaliland. Waxaana munaasabadda dhanka kale goobjoog ugu ahaa mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka socda xukuumadda way qayb ka ahayn wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, xildhibaano, madax dhaqameed dhalinyaro, haween iyo sidoo kale ardayda qalin jabinaysa. Waxaana bilow goorba halkaasi ka hadlay samarantana si weyn ugu mahadceliyey ka soo qaybgalayaasha munaasabadda iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha dugsigan iyo tacab kala geliya ardayda maanta ka qalin jabinaysa ay qayb ka ahaayeen gudoomiyaasha degmooyinka Mandheere iyo sidoo kale Laaskeel. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil mas-uuliyiin ku hadlaya afka qurbajooga deegaanka uu qayb ka ahaa Aniis Cabdi Maxamed iyo sidoo kale Samsan Maxamed Ciigab oo ka mid ah haweenaha deegaanka si weyn uga qayb qaatay dhismaha dugsigan. Koob iyo kontokaar day taariikhdii ugu galayaan iskuulkan
dhanka dowa waxay guna halka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil duqa magaalada Barbara xilibaano madax dhaqameed iyo xubno ka mid ah gudiga gacanta ku haya dugsigan ee dan iyo duco umada dheer si weyn ugu hawlan waxaan halkan ka balan qaadeynaa isla sanadkan iskuulkan hal arday ka ugu aqoonta badan ee ugu tiibiga sareeya iyo iskuulka kale laba arday heer jaamacad adduunka halkay doonaan cilmigu doono haduu dhaktar doono haduu jawaabsi doono sanadkan labada arday cajilka waxaa bixinaysa dowladda Barbara waxaa laga bixinayaa xoolaad xaqa ku leedahay marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay labadan iskuul ee sekondariga iskuulka ah dhammaantood waan u mahad celinayaa waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddida dan iyo duco oo dadaalkoodii halkan ka muuqdo ugu dambeyntiina waxaa halka hadalka iska daba maray wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Maruuxinta Jaamac Xirsi Gaani wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abokor Ismaan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Maxamed Diiriye Torno Soomaalidu waxay jiraadaa ninkan ummadiisa uma mahadnaqayni Ilaahay uma mahadnaqo marka koobaad waxaan jeclaynaa inaan halkan uga mahadnaqno una ducayno cid kasta oo ka qayb qaadatay maanta inaynu halkan taagnaano inagoo haysanna iskuulo arday iyo wixii allaale wixii facility ah ee waxbarasho waxaan jeclaa inaan ka xuso ugu horeyn guddida dan iyo duco maanta waxa ilaahay mahadiya marka la in muddo 10 sanadood ah inaynu horumarka intaa leeg ee waxbarasho aynu ku talaabsanay in Eebbe subxaana wa tacaala caafimaad dhammaystira uu siiyo guud ahaanba guddida dan iyo duco oo aan leeyahay dee dadkuba way shiraan oo intaa beelaha Soomaaliland jooga oo dhammi way shiraan oo shirar bay qabsadaan oo shir hebel baa la yidhaahdaa laakiin waxaan odhan karaa waa shirka mila dhalka Soomaaliland u leh ee qaranka oo dhan anfacay ee ay hogaaminayeen guddidii dan iyo duco oo uu gudoomiye ka yahay halyeyga aan odhan karo waa lixlihii labaad ee Soomaaliland mudane Xaaji Muuse Xirsi Ilaahay caafimaad taam aan ha siiyo marka waxaan idin leeyahay ereyga dardaaranka ee dhalinyarada odhanaya waxa weeyaan qalinjabin baa la yidhaahdaa oo weynu qalinjabinaydaasi yaanay idin la eekaana waxbarashadii dhammayseen waxbarashadii imbakaa bilowdeene qalinjabintu markay hashu dhasho markay yaraaday geela raaci jiro nin waliba wuxuu yaqaano kuma mahay markay dhasho waxaa la yidhaa waa la ibo furaya baa la yidhaa saas imbaka waa ibo furkiye maaha maaha qalinjabina qalinjabiseen waxaanan aan idin ku codsanayaa deed dan iyo duco halkaas idin soo gaarsiisay degmadii halkaas idin soo gaarsiisay laakiin idinna dadaalka dambe aa ku sii daraysaan inaa wax midii waxa weeye waxbarashada horta inaa ka mara dhalisaan ana guud ahaan munaasabaddu ku soo dhammaatay jawi farxad ay ku dhahan tahay Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Soomaali Cable deegaanka Dabeelweyne ee degmada Mandera.